haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi daawadayaal kusoo dhawaada calaamada sida media fadlan haddii aad cusub tahay subscribe saaro kabeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay xiisadii galmudug oo cidka soo shareertay madaxweyne farmaajo iyo kheyr oo hamigoodii dhulka lala galay isla markaasina guddi farsamo ama guddi doorasho jadwal doorasho ahlu sunna soo saartay gaalkacyo mid kale ayaa ka socdo galmudug oo foolinaysa saddex madaxweyne sidii kismaayo oo kale rabooshihii farmaajo iyo kheyr oo dhulka sii galay isla markaasina malaayiin doolar mar ee ka baxday xaaladdu waa washwash warar xasaasiya noo soo socda daawadana la joogo subadka rabsaar guddiga doorashada galmudug garabka ahlu sunna wal jamaaca ayaa soo saaray jadwalka doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka galmudug guddiga ayaa sheegay in 3-4-20 January la qabanayo araajida musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka galmudug 5-8-20 January ee bishani ay ku jirna ayay guddiga sheegan inay ku diyaar garoobayaan musharaxiinta si ay u sameeyaan ololahooda doorasho 9-20 January ayaa lagu sheegay warqadda ka soo baxday guddiga doorashada galmudug garabka ahlu sunna wal jamaaca inay noqon doonto maalinta la dhagaysanayo khudbadaha musharaxiinta halka maalinta xigta ee 30 January la dhagaysan doono musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenka ugu dambeyntii guddiga ayaa sheegay in 5 February oo ku beegan maalin arbaca ah la qaban doono doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka galmudug ee garabka ahlu sunna wal jamaaca iyadoona farmaajo iyo ururkiisa halkaas ay ka mid ahayn arrintan ayaa kusoo aadaysaa xilli shalay guddiga doorashada galmudug garabka dowladda federaalka soomaaliya farmaajihii kheyre ay soo saareen shuruudaha iyo jadwalka doorashada galmudug kadib markii la isku khilaafay cidda guddoomiye u noqonaysa guddigaasi xiisadda u dhexaysa ahlu sunna wal jamaaca dowladda soomaaliya ayaa mar kale meel sare gaartay waxayna galmudug martigeli kartaa doorasho ilaa 3 madaxweyne maadaama madaxweyne xaaf uu isna galkacyo ka wada doorashada islamarkaasina horaanba uu soo saaray baarlamaankii haddana laga yaabo maanta ilaa caawa uu soo saaro isagana jadwalkiisa doorasho taas oo noqon doonta sheekadii kismaayo oo ka dhacday islamarkaasina xiisadda intay sii jiitamayso dowladda federaalka soomaaliya kheyre iyo farmaajo kursigoodaba loogu yimaado maadaama sanadkan uu egyahay xaaladda galmudug ayaa washwash ah meel xasaasi ayay maraysaa farfar ku taag waaye sheekadu waa aad u qasan tahay dhinaca kale jenaraal sheegay in al-shabaab laga dhex xilayo madaxtooyada iyo golaha wasiirada baarlamaanka meel kasta sirdoonka meel kasta ayay shabaab joogaan ayuu yidhi wasiir dowlihii hore wasaaradda gaashaanika xukuumadda soomaaliya jenaraal yuusuf maxamed siyaad indhacadde ayaa sheegay in al-shabaab ay ku dhex milan tahay hay-adaha dowladda ayna meel kasta ku jiraan ayuu yidhi xilligani jenaraal indhacadde oo la hadlay idaacadda kulmiye magaalada muqdisho ayaa sheegay in la yaab ay ku noqotay in fanaan heesa laga dhex xilo kooxda al-shabaab waxa uuna tilmaamay intaasi meesha ay ka saarayso al-shabaab oo diin ay ku dagaalamayso fanaankan ayaa shalay lasoo bandhigay hay-addani soo bandhigtay islamarkaasina qirtay islamarkaasina ahaa maaliyadda taasi ayaa meesha ka saartay inay shabaab ay ku dagaalamayso diin maadaama nin heesa oo fanaan ah heesaheedana dhankeeda ay mamnuuc ka tahay ay u adeegsato inuu la shaqeeyo islamarkaasina lacagaha usoo aruuriyo waxa uu sheegay in indhacadda al-shabaab ay ku dhex milan tahay hay-adaha dowladda ayna meel kasta ku jiraan waxa uuna arrintaasi sabab uga dhigay in hay-adaha amniga aysan joogin ayuu yidhi dadkii ammaanka ku xil dheera oo meel kasta ugu dabageli lahaa kooxda argagixisada ee al-shabaab al-shabaab waxa ay ku dhex milantay ayuu yidhi hay-adaha dowladda niman wuxuu yidhi hay-adaha dowladda nimankan markii hore diin ayay sheegan jireen laakiin hadda waxa ay isku bedeleen ayuu yidhi maafiyo kooxdaha maafiyada markii awood beelaan waxa ay isku bedeleen ayuu yidhi kuwa wax dhaca dadka baada oo albaab walba ku jira ayuu yidhi jenaraal indhacadde sheekh yuusuf indhacadde ayaa sheegay in al-shabaab ay ku jiraan madaxtooyada golaha wasiirada baarlamaanka iyo ciidanka qalabka sida waxa uuna tilmaamay in hay-adaha dowladda ugu dhex jiraan kuwa sirdoon ah oo xogaha u gudbiya si toos ahna ula shaqeeya ururka al-shabaab al-shabaab meel walba ayay ku jiraan madaxtooyada ayay ka mid yihiin ayuu yidhi baarlamaanka ayay ka mid yihiin golaha wasiirada hay-adaha ayay rayidka ah iyo ciidamada qalabka sida meel aysan ka mid ahayn ma jirto ayuu yidhi jenaraal indhacadde hadalka jenaraalka indhacadde ayaa kusoo aadaya laamaha ammaanka ee muqdisho gacanta ku dhigeen macalin iyo fanaan ka tirsan kooxda al-shabaab ee gobolka banaadir kuwaas oo qirtay inay la shaqaynayeen kooxda al-shabaab islamarkaasina ay ahaayeen xubno aad ugu soo sarreeyo si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa fadeexad weyn ee ku daay dowladda federaalka soomaaliya oo xilligeeda sii dhammaanaya isla markaasina 4 sano waxay ku qaateenbo shabaaba ku dhex jiro hase ahaatee iyo siyaasad inala dagaalo dhinaca kale siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur oo soo saaray digniin aad u xoogan islamarkaasina ku aadan xaaladda galmudug ee khasan ee 3 madaxweyne soo socod islamarkaasina dusha kaga tuuray siyaasadda kheyr iyo farmaajo inay halkaasi colaad ka curanayaan siyaasiga mucaaradka ah ee cabdiraxmaan cabdishakuur ee wadajir ee cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee galgaduud
gaar ahaan arrimaha ku aadan doorashada madaxweynaha ee maamulkaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ee rasmiga Facebook ayaa ku eedeeyay hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya farmaajo Soomaaliya in ay kala qaybinayaan maamulka Galgaduud si ay uga fushaan wari kaliya danahooda gaarka ah, isla markaasna aysan fiirin danaha guud ee ummaddaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dhismaha galmudug lagu wadi karo wari siyaasad loo dhan yahay oo aan cidna laga tegin, ayuu yiri. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame ayaa sidoo kale ku taliyay in mudnaanta la siiyo danta dadka dega gobollada Galgaduud iyo Mudug, ayuu yiri. Hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu yiri waxay awood iyo dhaqaalihii dowladnimo horay uga adeegsadeen, ayuu yiri. In madaxweynaha Galmudug xilligii laga tuuray uma ayaan hirgelin, ayuu yiri, laakiin waxay ku guuleysteen in ay kala qaybiyaan hoggaankii Galmudug marka ay majaraha u qabteen, ayuu yiri, maamul u sameynta Galmudug. Natiijadii waxay noqotay, wari, qabiilada iyo odayaashii dhaqanka Galmudug oo dhac iyo boob ka cabanaya. Wuxuu yiri madaxweynihii xilka laga wareejin lahaa oo galkacyo maamul kale ku dhisaya musharaxiintana u tartamayay xilka madaxweynaha iyo ahlu sunna oo doorashadii qaadacay qaylo dhaan meel walba kasoo yeeraysa, ayuu yiri. Su-aashu waxay tahay, yaa loo talinayaa ama yaa loo dacwoonayaa? Iskuday walba oo shaqsi ama koox 30 sano ee ugu dambeeyey ay tala Soomaaliyeed ku boobeen, oo yiri, Galmudugna kuma sii jirto, waxay ku soo idlaatay, oo yiri, caaqib la-aan waa waali siyaasadeed. Haddii mar walba lagu celceliyo hal ficil oo isku mid ah, lana filasho, oo yiri, lana fisho natiijo ka duwan kuwii hore, waxaan ka digayaa, oo yiri, talaxumo iyo tijaabooyinka horey loogu tacabeelay. Waxaana kula talinaya, oo yiri, kuwa u durbaantumaya talo hal dhinac kararan oo kuwa ka dhowranayana Galmudug kursi federaal ah oo keliya in ay foogaan arag yeeshaan oo ay danta dadka iyo deegaanka xeeriyaan. Waxaana ku qaatay, wuxuu yiri waxna ku qaataan waayahana soo maray, gaar ahaan kuwa ku soo gubtay, oo yiri, xukuumadda Galmudug ee kala dhantaalnaa. Galmudug waxaa lagu wadi karaa, oo yiri, oo keliya siyaasad loo wada dhan yahay oo aan cidna laga tegin, laga tashan, laga tuurin, laga taqalusin, siyaasad aan ku meel gaar ahayn, ayuu yiri. Mudnaanta la siinayo danta dadka iyo deegaanka. Si kastaba ha ahaatee, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa iminka eedeyntaasi usoo jeediyey madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayro halkaasi qasaya. Dhinaca kale, madaxtooyada oo war ka soo saartay iscasilaadii jeneraal Guulwade iyo waraysigii uu bixiyey, islamarkaasina si cara leh ugu jawaabtay. Sigsaba ha ahaatee, ninkani ayaa ka tirsanaa guddiga loo xil saaray ee wadahadalada Soomaaliland. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa si cad uga hadashay waraysigii uu bixiyey Danjiri Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwade oo ka mid ahaa guddiga qaran ee dhab u heshiisiinta dowladda Soomaaliya ee maamulka Soomaaliland. War ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Danjiri Guulwade laga aqbalay iscasilaadiisa, waxa ayna madaxtooyada wax laga xumaado ku tilmaantay hadalka Danjiraha ay sheegeen inuusan ka turjumaynin mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya. Guulwade ayaa waraysi uu bixiyey ku sheegay inuu sax ahaa duulaankii dowladda gacanka ee ku qaaday gobollada waqooyi ee Soomaaliland, waxa uuna tilmaamay in duulaankaasi loogu qaaday si loo difaaco midnimada iyo qarannimada dalka, ayuu yiri. Hadalka kasoo yeeray madaxtooyada ayaa sida tan u qornaa: madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay caddaynaysaa in Danjiri Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwade oo isku casilay xubnimadii guddiga qaran ee dhab u heshiisiinta wadahadalada dowladda federaalka iyo Soomaaliland. Hadalka uu warbaahinta siiyay Danjiraha Guulwade waa mid ka fogow waaqaca aan maanta ku noolnahay, wuxuuna dhaawacayaa wadahadalada haatan loo gogol xaarayo in la isugu soo dhaweeyo dadka Soomaaliyeed ee kala irdhoobay, dibna loogu yaqleelo wari dowladnimadii Soomaaliyeed oo loo dhan yahay markaasina awood leh, isla markaasina Soomaali weyn ay tahay. Shacabka Soomaaliland waxay dhig iyo dhaqaale ku bixiyeen wari sidii dalkan loogu xurayn lahaa wari gumaystihii kusoo duulay, iyagoona hormuud u ahaa midnimadii labada gobol. Midnimadaasi kuma imaan, ayuu yiri, qasab iyo gacan ka hadal ee waxay ku timi, wari, wadahadal si isqancin, isqadarin iyo isutunaasil, ayuu yiri. Waxaan aad uga xunnahay hadalka Danjiraha annaga oo adkeynayna, ayuu yiri, inuu yahay mid isaga u gaar ah oo aan ka turjumaynin mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kankudiga ee wadahadalada Soomaalina, ayuu yiri. Si kastaba ha ahaatee, odagaani ayaa iska casilay isla markaasina afka furtay. Xaaladda waa waswas, sidoo kale xaaladda Galmudug ayaa kacsan. Waxaa iminka laga yaabaa inuu maanta ilaa caawa uu soo saaray jadwalka doorashada
madaxweynihii hore ee galmudug madaxweyne geel laxaaf oo gaalkacyo isla markaasina asiga halkaasi doorasho uu ku qabto. Si kastaba ha ahaatee, galmudug waxa ay fuulanaysaa saddex madaxweyne in ka badan, isla markaasina waa sheekadii ka dhacday Kismaayo oo kale Axmed Madoobe iyo Fakhi iyo rag kalo badan, xidig aan dhehe iyo rag kalo badan halkaas lagu doortay. Si kastaba ha ahaatee, xiisadu waa waswas, waxaa sudanna waxaa ka dambeeyay farmaajihii khayre, maadaama arrinta ay isku qaseen Ahlu Sunna Waljamaaca si cad u sheegeen inay faraha kula jiraan, isla markaasina hal dhinacay ka raran tahay ee dad jeebka ee ku wadan ay geystaan. Taasi u micnaheeda tahay hadhow federaalka inay dib ugu soo laabtaan. Xaaladdu waa waswas, fadlan nala joog.